waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena youtube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijkeenna warbixinno xasaasi ah ayaan daawada idinkugu sidaa laascaanood ayaanse ku hormaraya madaxda somaliland oo cunaqabateen ay ku soo wajahan tahay doodii argagixiso ayaan la dagaalamaynaa iyo dhulkana waa somaliland oo la weeqay أفر قضب أو أي عدّي سي هذا الجيدين تي عبد الرساق قليف فلن داودين لسعو هران تي لا يدماتك أنكو هرأيو عبد الرساق قليف أحمد قدوميه قولها وكيلة دي سومالي لان أهان سياسيكي أغم يقام كسيريي أو كسو تشيدا ديغانا دا سول سناجي عين آمين سنان أركتدا سومالي لان أيا مع سلامي سياسة دي مامولكاس waxaa lagu fasiray saxaasilaad duuneyso afjartay wada kasta oo ay hargeysa rajo kaga lahayd deegaankaas 23 daqiiqo oo hadal jeedin ah ayuu jeediyay Abdirasaaq Qaliif oo muuqday inuu hayo macluumaad ka guda ballaaran inta la og yahay waxa ka socda magaalada Laascaanood waxa uu dirada saaray qodob kala gadisan oo isagoo isticmaalay inta badan hadal la suugaaneed hore ayuu diray fariimo culus oo duub xub siyaasadeed u badan warbixintan waxaan ku eegayna qodob kooban oo qudbadan ka soo dhaxbaxaya koo argagixiso ayaan la dagaalamaynaa Soomaaliland shantii bilood ee la soo dhaafay hadalada ugu badan waxay ahaayeen ee adeegsatay inay la dagaalamayso argagixiso caalami ah oo ay tahay in dunidu gacan ku siiso laakiin ilaa hadda ma aysan helin cid la qirto warkaas ama ugu yaraan ku dhawaata waxayse la kulantay dhambaalaha farxad gelin oo ka imaanaya xarumaha diblomaasiyadda iyo fadhiyada xuquuqda aadanaha ee dunidu ku kulanto dhawaaqi ugu dambeeyay ayaa ka yimid golaha amniga ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa waxaana la sheegay in argagixiso aysan jirin laakiin Cabdirasaaq jawaabta Soomaaliland ee celisay ayuu dhaliilay bedelkeedana waxa uu celiyay weerar ah in deegaanada Soomaaliland argagixiso ka gudubtay ay waxyeelo ka geysatay dalalka jaarka kuwaas oo deegaanada beesha uu ku eedeeyay inay hadda sheegayso in argagixiso kula dagaalamayso Laascaanood dagaalka madaxweyne Biixi hoggaamiyaha mucaaradka Soomaaliland taliyaha ciidanka wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan maamulkaas ayaa sheegay in dagaalkan ay wakiil uga yihiin wadamada jaarka waxayna sheegeen Laascaano inay ka difaacayaan amniga Jabuuti iyo Addis Ababa labo kuwa qida Soomaaliland ee dambiye dagaal Soomaaliland way diiday inay geysatay falal ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ay burburisay goobaha danta guud ee ku jiraan cisbitaalada shirkadaha korontada biyaha iyo waxyeelaynta shacab aan dagaal kale soo horjeedin laakiin Cabdirasaaq Qaliif ayaa mar kale si cad ugu duray maamulkii uu ka tirsanaa inay galeen gabadfalle ka baxsan xuquuqda aadanaha ayna noqonayso wax aan la isaga hareyn in mas'uul sare uu caddeeyo ama qiro warka ah in cunaqabateen lagu soo rogayo qaar ka mid ah fuliyaasha ama hagayaasha ficilada gobolkan ka dhacay muddooyinkii la soo dhaafay ma aha wax sahlan wuxuu sheegay inay soo degdegi doonaan ciqaabo rasmi ah oo ka imaanaya adduunka 3 Soomaaliland iyo dadka deegaanka maxay kala leeyihiin Soomaaliland soddonkii sano ee la soo dhaafay waxay sheegtay in deegaanada Sool Sanaagiya Cayn ay iyadu leedahay oo ay ka tirsan yihiin waxay soo xigatay xuduudaha gumeysta Ingiriiska oo ay sheegtay inay ilaalinayso gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland kala ahaanshaha deegaanka ayuu cadeeyay in ay gaar u leeyihiin deegaanadooda madaxweynaha Soomaaliland ayuu tilmaamay inuu isugu yahay qofka dagaalkan wada haddii aysan joojinayn wuxuu cadeeyay in dhanka dadka deegaanku ay diyaar u yihiin iska difaacida weerarada Soomaaliland 4 laba doodood oo dul taagna Cabdirasaaq oo uu kala cadeeyay 6 bishii February ilaa maanta Laascaanood waxaa ka ogan colaad ay Soomaaliland ka tahay saamiga ugu weyn dadka deegaankuna ay ka soo horjeedaan damaceeda ah inay iyadu leedahay dhulkan oo ay ka tarinayso Cabdirasaaq Qaliif ayaa muddadaas ku sugnaa gudaha magaaladan wuxuu qayb ka ahaa dadaalka dadka deegaanka gaar ahaan ismada dhaqanka waxa uu ka hadlay sababaha xilligan keenay iscasiladiisa laba doodood oo dagaalamaya ayaa taagnaa ka hor hadalkiisa xalay uu jeediyay tan hore waa in ismada dhaqanku ay u soo jeediyeen bilowgiiba inuu isna iscasilin oo qalinka iyo saxiixa uu u heeliyo halgankooda iyo dood ka imaanaysa hargeysa oo ah in xilka qaadis ay dultumid ay Soomaaliland go'aansatay in isaga meesha laga saaro ugu dambeyn Cabdirasaaq inuu ka tagay Soomaaliland waa uu guuldaro siyaasadeed dhanka hargeysa madaxweyne Biixi iyo Soomaaliland waxay la kulmayaan qiraalo cadcad oo ah in mas-uuliyiin ka sarro oo ka tirsan maamulkaas ay qireen inay geysteen dambiyo dagaal dadka deegaankaasi waxay uga dhigan tahay inay tahay guul siyaasadeed oo ay gaareen
وحقاك داوديال انتاس عنوو قد بوربحين تاسي عبد الرساق ولو مالين كهور مركاسي ساعي السلي مركنا اسلاورا كلاس عانود آن كسي نغادو قاريغا كانال كتاغن وحالاغا سوغبت عيدان كوكا سوغبت اسسي ديغان كاياغاك وانا لسو ايدي وحو نغون دونا قاري ايدلي ودكا وطا ايدي سنيال اي نغولي ايهين هاديرتو جوفري قاريغو كاي هاي كمبيوتر كي شغالة لغو وده تاتاي دوكومنتي كالو ديرا دي هالكا كوچيرو إيادانا وا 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 نلقو ريتي وحي لغو قبانا ينا وحير كلا يندام كلا الوافجين دونا إن شاء الله هدي الله إذا كارو قاريغا هوشي سنة بتخسا لوك يليا يدكي وتي أنا ودكي وتي ما نانارك لكن عيدان كي سواقب تواكا ويمهد سيهين حل إيا شغال لو دري أو واجب كودو يهي بيقبتي بغول كي بغولنا واو ما حد نغينا قدامي واحد شيء دكي وتينا قاريغا عررين مادام قاريغا دباتو وحال عررين dadkaas waa maqan yihiin marka aanu aragno ama helo ayaanu iyakana aanu iswareysan doonaa wareysan doonaa wixii ka cadaada oo baad dadku sugi doonaa insha Allah wixii kale oo shaqo u qabanayayna waa la cadeyn doonaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim nagu gaariga yadanaa tima hirta ayaga aan soo qabanay aan ku wareejinay sadexda gudida iyo gudoomiyaha gaarigii saan ku soo kaxaysanay LRTC isagoo nabad qaba saasan ku wareejinay aad baan islaamay bal faafayn waxa ka bixisan qaabka la soo qabteen iyo gaarigani meesha ku soo qabteen qaabkan ku soo qabanay gaarigan dabagal badan aan ku soo weynay in badan mar dabagal ay shalay dhan wuxuu ka shaqeynayay tuulooyinka wuxuu la shaqeynayay gudoomiyihii hore ee degmada Ceegaag haddii Soomaaliland saasan ku soo qabanay dadki wataan ayaga baan kugane marka intaan la idin sheegin muxuu wadaaba gaariga la idin ku yiri muxuu wadaaba lagu yiri hay'ad hay'ad wada hay'ad maxay waday oo lacag baa waday oo qaybinis ah 300 oo kaaro lacag waday oo shu xagga Soomaaliland tagay ah xagga Soomaaliland tagay sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen gaarigaanu hawlgalkaas ay ku soo qabatay jamaahiirtu waxa uu ka shaqeynayaa wuxuu ahaa hay'ad ka timi gobolada Waqooyi waxaana loo sheegay in uu waday kaararka lacag sanadkii sidaan u soo qaban lahayn fursada iyo chance-ka loo saamixi waayo sidaas daraadeed ayaan uga nin waanu gaariga gacanta ugu soo dhignay haddana gaarigii nagala wareegay guddida 33-ka ah isagoo oo dhan iyo gudoomiyaha bismillaahir rahmaanir rahiim gaariga kan iminka waxa ka dambeeya waxa la gelinayaa Baaris dokumentiyada la hayo ayaa Baaris noogu filan laakiin haddii dibilayaal lihiin mowqifka iyo ujeedada ciidamada goobaha loo dhigay inay dib u soo qabtaan wax walba wixii khaldan ayaa loogu talagalay waana sidii loo dirsaday hawshiinii iyo waajibaadkii la dirsanay waa gudateen waana idinku hambalyeynaynaa sidaa iyo inaad in yar ka sii badisaan ayaa la rabaa intaan soo afjareyno SNN-tan waa la tahay dadka dhulkooda ku soo waartay.